بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هذا ما أنت ذي الله يبقى إسكالي أن ما أنت ومالين وين ومالين كو حدا ناندون تقلوبتا دمان ريل سومالي لان قارهان قبل كن تقدر يدق مدين برعية داد كن صوت دورتي ومالين تياني قوان سوش رحي ومالين تيان كو همي إني ما أنت تمادو ومالين تي أي سورودي إلهي أوديسة iyaka shaqeynta cid kasto kaalin ku lahayd oo xisbiyada qaranka iyo dhamaan dadka ka dhama ay kamidaysnaa inay midnimada burcatimaado waxa koowaad ee aan anigu u sharaxnaa ee aan doonayo waxa ahayd inay geedi gasho isu imaanshiyaha iyo midnimada magaalada burco iyo dhamaan deegaanada hoos imaada dadka laga soo doortay waxa midaysan oo maanta midoobay oo cod gacan taag oo 13ka xilibaanba ayuu gacan taageen labada gudoomiye gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka taasi macnaheedu waxa weeye shacabkii degmadan burco hoos degana dadkay soo doorteen oo midoobay waxa ugu weyn ay arrin ka bilaabmaysa waxa weeye midnimada maanta midnimadii waa aragteen idinkana waxaan idin ka doonaynaa oo ilaahayna ka baryaynaa inaa midnimada iyo muwaafaqada noogu ducaysan ilaahay noo xoojiyo idinkuna aan ugula shaqeysaan intaa waxa dheer haddii midnimo ay timi waxaanu midayn doonaa qorshayaashii wanaagsanaa ee 13ka iyaguba aanu idin hortaagnayn ee aanu ugu soo xusheen ee aanu ugu taageerteen waxaanu ku midayn doonaa meel isku mid ah anagoo ku midaysan magaalada burco kadibna qorshayaashii midaynay waxaan rajaynaynaa midowgaa qorsheed iyo kaacud iyo kaacudeedba insha allah tacaala inuu taageero la xaadle idinkeedii ka heli doono waxaanu qorshayaal dahabi ah aanu madal soo hoos taagnay hadii aanu midayno oo aanan idinka helin taageeradiina aanan idinka helin guusha geedigelinteena shacabka degmadan burco iyo ka Soomaaliland waxa noqonaysa halbacaad lagu lisay waxaan ku kalsoonahay sanaftayda ugu kalsoonahay saaxiibadeeda 13ka iyo shacabka degmadan burco ee kalsoonida buuxda siiyay 13kan sidaa aan kalsoonida ugu qaba waxaan kalsooni buuxda ugu qabaa shacabka degmadan burco inay la shaqeyn doonaan oo ay yihiin shacab u ooman u diyaara u bislaaday inay degmadan burco horumarto oo ay dhigeed iyo higsigeeda gaadho ilaahay waxaan ka baryaynaa idinkana aan idinka rajaynaynaa inaad muwaafaqada aanu qaadanay iyo midnimada degmadii burco runtii maanta ka soo ifbaxday ee maalintii anigu aan ku hameeyay runtii oo umurtayda koowaadba midnimadu ay ahayd maanta ay muuqatay inaydaa idinkuna qaar na dhiirigeliya oo na geedigeliya oo nagu dhisa oo nagu dhaqa oo wax kasta oo degmadani u baahan tahay oo dhinaciina ah nala garab istaaga inaa noqotaan taasi waa primaryga midnimadu wixii kale oo dhammi secondary bay inoo noqonayaan midnimaday ku dul dhismayaan waana wadajir innagoo wadajira annagoo gacmaha haysana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shantaa sano ee ay bulshadu jaaniskana siisay inaanu ilaahay nagu dayicin filashada nalaga qaba ee faraha badanna inuu ilaahay noo suurageliyo waxaanu idinku adeegi doonaa daacadnimo iyo daahfurnaan waa la iga dambeeyaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi